بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإذن الأهان تيم باخيار تهوذا نغالا سعوتاي كسر دوادا داوادا يال واربحين نوغال لينوها دوال لايدمو وراركي ودن بيجد دورا شدا دالكا كين يا او مالي نمادة بريتو او تلادا هدو الله إدمو لسوغا يو إن لو داريرو وانا دورا شدا مدح تنمادة دالكا كين يا او كدن عيسا لماما بقو بالله يديغا ندا وكا كوبان يهي دالكا كيا وحالا سادالين هيو إيو هدي مشرحين تا أي كلبدين وايان أما با عدد أي سكو dhow ay helaan maxaal la sameyn kara sidoo kale qayb ka mid ah dalka Kenya ama countiyo ayaa dib loo dhigay doorashada barasaabyada kuwa ay yihiin meelaha dib loo dhigay doorashadooda iyadana waa aynu idin la wadaageyna hadaan la idmo daawadayaal qodobkan arintaas doorashada Kenya ku aadanay inuu hadlayna hadaan la idmo taariikhdu waa 8da bisha August sanada 2022 waana habeenimo talaada ay soo galeyso kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan haddii ugu horeyn baynu ku bilowna maalinimada berrito haddu aan laydna subaxa hore waxaa la sugayaa in loo dareero doorashada madaxtinimada ee dalka Kenya iyada oo doorashada ay ku tartamayaan dad aad u tiro badan oo xilal kala duwan u tartamaya shacabka Kenya ayaa talaadada oo berri ah u codeynaya in ay doortaan madaxweynihii bedeli lahaa madaxweynaha hadda shaqeynaya Uhuru Kenyatta tartanka aad ayay isugu dhow yihiin madaxda hadda u taagan ama ragga u tartamaya xilka ugu sarreeya ee dalka mid ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad waa Raila Odinga oo ah hoggaamiyaha mucaaradka oo markii shanaad isku soo taagay qabashada xilka madaxtinimada ee dalka Kenya 4 mar oo hore ayuu Raila Odinga isa soo taagay ma uusan ku guuleysanin kaasi oo taageero hadda ka helaya madaxweynaha talada haya Uhuru Kenyatta oo ay doorashooyinkii hore aad u loolameen musharaxa kale ayaa waxa uu yahay William Ruto ku-xigeenka Uhuru Kenyatta oo isaga iyo madaxweynaha hadda xilka ku fadhiya xurguf siyaasadeed oo xoogan ay u dhaxayso maalmihii la soo dhaafayna labadoodu hadallo kulkulul isdhaafsaday kadib markii uu ooyay isagoo kumanaan dad la hadlaya madaxweyne ku-xigeenka hadda u taagan xilka madaxtinimada ee dalka Kenya ninka lagu magacaabo William Ruto ayaa waxa uu ku andacooday in raggan oo kala ah Raila Odinga iyo Uhuru Kenyatta ay doonayaan in boqortooyo ay ka dhigaan madaxtinimada dalka Kenya isla markaasina aysan doonaynin in ay soo baxdo cid kale inkasta oo beesha uu ka soo jeedo William Ruto oo kalaajin beesha lagu magacaabo ah ay iyaduba mar madaxweyne ka soo ahay dalka Kenya waliba madaxweynihii ugu xukunka dheeraa ee Kenya soo mara waxa uu ahaa beesha uu ka soo jeedo madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto waxaana lagu magacaabi jiray madaxweynahaasi Daniel Arap Moi waxa uuna ahaa xilligii uu madaxweynahaasi ka talinayay dalka Kenya xilliyadii dhibaatooyin badan la gaarsiiyey Soomaalida Kenya ka midka ah ee Garissa Gubay iyo magacyada loo bixiyey dhibaatooyin badan kadib markii la gaarsiiyey dadka Soomaalida ahaa ee Kenya qaybta ka dega xilligaasi Soomaaliya waxaa ka talinayay madaxweynihii dhintay Maxamed Siyaad Barre oo isaga la sheegay in uu la soo hadlay madaxweynaha Kenya isla markaasina wacad ku maray haddii la joojin waayo dhibaatooyin markaasi Soomaalida lagu hayay inay Kenya weerar ku soo qaadayaan si kastaba daawadayaal haddii aynu ku socono wararka ku aadan doorashada ka dhacaysa dalka Kenya oo ilaa iyo heer gobol heer degmo heer madaxtinimada ugu sarreysa heer tuulo ama heer qabale meesha ugu hooseysa lagu tartamayo Kenya ma jiro wax la yiraahdo magacaabid marka laga tago golaha wasiirada doorashada hadda tooska ah ee dhacaysa ayuu qof walba ku soo bixi doonaa laamaha sharci dejinta ee maamulada gobolada iyo dhammaanba dowladaha hoose iyo qaybaha kala duwan ee maamulka ay yeelan hayso dowladda Kenya waxaa jira daawadayaal sida aynu korba idinkula wadaagnay qayb ka mid ah doorashada oo la sheegay in si degdeg ah war haddana soo gaaray oo sheegayo dib loo dhigay doorashadooda gaar ahaan doorashada barasaabka waxaa la sheegay Mombasa inay ka mid tahay meelaha dib loo dhigay gudoomiyaha gudiga doorashooyinka ee dalka Kenya Wafula Jokabati ayaa waxa u joojiyay doorashooyinka 4 xil oo loo tartamayo kadib markii ay isku qasmeen daabacaadda waraaqaha lagu codeynayo deegaanada ay arrintani saameynayso amaba dib loo dhigay doorashadooda ayaa waxa ay kala yihiin degmooyinka ku yaala Mombasa Kakamega goobahaasi oo la joojiyay in laga qabto doorashada barasaabka ilaa iyo amar dambe
ma aysan shaacinin guddiga doorashooyinka ee Kenya. Goobahani ay sheegeen in doorashadooda dib loo dhigay xilli ayaga doorasho loo qaban doono, waxaana arrintani ay dib u dhigi doontaa sidoo kale doorashada ama natiijada doorashada ka soo baxaysa, iyada oo markaasi loo badinhayo in ku dhawaaqida natiijada lala sugi karo. Meelahan dib loo dhigay marka doorasho ay ka dhacdo ee codkooda la helo ilaa iyo muddo bil ah ayaa maxkamadda sare ee dalka Kenya ay sheegtay in ku dhawaaqista natiijada doorashada ay qaadan karto. Si kastaba, doorashadani oo aad loogu dhagtaagayo isla markaasina indhaha beesha caalamka ay ku soo jeedaan ayaa berrito looga dareerayaa gebi ahaanba dalka Kenya, dadka Soomaalida ah ee ku noolaa magaalada Nairobi iyo xaafadda Islii ee Soomaalidu ay ku badan tahay ayaa iyagu wax ay intoodii ugu badnayd ku laabteen meelaha ama gobollada ay ka soo jeedaan, iyagoo halkaasi ka soo codaynaya si ay u soo doortaan gobolladooda cidda maamuli doonta shanta sane ee inagu soo aadan. Waxaana xidhan inta badan ganacsiyadii magaalada Nairobi ee Soomaalidu ay lahayd, gaar ahaana xaafadda Islii, waxaana dadku ay adeeganayaan raashin iyo agab haddii uuba isbeddel imaado amaba si uun wax markaasi dhib keeni kara uu u imaado in ay sii diyaar garaystaan raashinkooda iyo wixii ay isticmaali lahaayeen xilliyadaasi. Inkasta oo ilaa iyo hadda wax rabsha ama dhib ah uusan jirin, haddana maadaama oo labada nin ee xilka ugu sarreysa dalka ku tartamaysa ay aad iskugu dhow yihiin, dad badan ayaa cabsi qaba in ay dhici karto marka lagu dhawaaqo natiijada in dhinaca kale uu dagaalamo, iyada oo doorashadii 2007 uu ka dhacay dagaal ay ku dhinteen dad ka badan 1,000 qof oo natiijada lagu dhawaaqay ay sababtay isla markaasina beelaha ugu waaweyn dalka Kenya ee lagu kala magacaabo Kukuyada iyo Jalwada ay dhexmartay inta ugu badan dagaaladaasi kadib markii musharaxiin ayaga ka kala socday oo mid ka mid ah sheegay in uusan doorashada ku qancin uuna gacan qaadayo. Si kastaba, daawadayaal, warbixinno dheeraad oo ku aadan sharci ahaanshiyaha doorashada, waqtiga la qabanhayo ama lagu dhawaaqayo natiijada, cidda cabasho qabta iyo waqtiga ay gudbin karto cabashadeeda, faahfaahin dheeraad oo ku aadan ayaa sidatan. Maxkamadda ugu sarreysa waddanka Kenya ee Supreme Court ayaa shaaca ka qaaday siyaabaha loo mari doono dhageysiga dacwadaha ka soo bixi kara loolanka madaxtinimo ee doorashada maalinta berrita ah la filayo in guud ahaan ay ka qabsoonto dalka Kenya. Maxkamaddu waxa ay sheegtay cid kastoo aanan ku qancin natiijada doorashada in markaasi ay haysato muddo 7 bisha ah oo ay maxkamaddu ugu gudbin karto dacwadeeda. Muddadan ayaa waxa ay ka bilaabanaysaa maalinta lagu dhawaaqo natiijada doorashada sida ku qeexan qaybta 2aad ee farqada 104-aad ee dastuurka dalka Kenya. Madaxa waaxda garsoorka ee dalka Kenya, Martha Koome, ayaa waxa ay sheegtay in muddadan ay tahay mid jaangu-aan isla markaana aysan jirin wax kale oo wada xaajood ah. Bayaanka maxkamadda waxaa ku cad in qofka cabanaya uu haysto muddo 24 saacadood ah oo uu qofka cabashadaasi ka jawaabaya kula wadaagi karo warqadaha kiiska. Sidoo kale, dhinaca jawaabta looga fadhiyo ayay maxkamaddu sheegtay inay haysan doonaan 4 maalmood uu uga falcelinayo dacwadda laga soo gudbiyey. Maxkamadda ugu sarreysa ee dalka Kenya, Supreme Court, ayaa iyana laga doonayaa inay 14 bisha gudahood ay ku soo saarto go-aanka kiisaska loo gudbiyo. Sanadii 2017 ayay ahayd markii maxkamadda sare ee dalka Kenya ee Supreme Court ay noqotay midii ugu horreysay ee qaaradda Afrika ee laasho natiijada doorashada madaxtinimo. Shacabka waddanka Kenya ayaa talaadada berrita ah u codeynaya in ay doortaan madaxweynihii bedeli lahaa Uhuru Kenyatta oo muddo 7 sano ah xukunka hayay. Tartanka ayaa aad la isugu dhow yahay, waana macquul in markii ugu horreysay wareeg 2aad oo doorasho ah la galo. Mid ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad waa Raila Odinga oo ah hogaamiyaha mucaaradka oo markii 5aad isku soo taagay qabashada xilka madaxtinimo, kaasi oo taageero ka helaya madaxweynaha haatan xilka ka degaya ee Uhuru Kenyatta oo ay doorashooyinkii hore ku loolameen. Musharaxa kale ayaa ah William Ruto, ku-xigeenka Kenyatta oo isaga iyo madaxweynuhu xurgufi ka dhaxayso. Labada musharax ayaa doonaya inay xoogga saaraan arrimaha gudaha, taasi oo su-aal gelinaysa inay raaci doonaan dadaalladii diblomaasiyadeed ee Kenyatta uu ku doonayay in uu ku dhimo colaadda dalka dariska ah ee Ethiopia amaba muranka u dhexeeya Rwanda iyo Congo. Haddaba maxaa la isku hayaa? Warbixin ay qortay wakaaladda wararka Associated Press waxaa inoo haya wariyaheena Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.
Kenya waa xarunta dhaqaalaha ee bariga Afrika, waxaana ku nool ilaa 56 milyan oo qof. Dalku waxa uu leeyahay taariikh dhow oo ku saabsan doorashooyin rabshado dhaliyay, iyadoo ay xitaa taasi jirto ayuuse weli u taagan yahay xasiloonida gobol. Doorashooyinka meelaha qaar si weyn loogu murmo oo madaxweyneyaal muddo aad u dheer xukunka haya, sida madaxweynaha Rwanda Paul Kagame iyo madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni, ay doorashadooda lagu dhawaaqo inay ku guuleysteen ku dhawaad 99% codadka dadweynaha, amaba si weyn loogu eedeeyo inay awood ku maqooniyeen kuwii la tartamayey. Kenya ma lahan daahfurnaan ku saabsan lacagaha lagu bixiyo doorashooyinka. Qaar ka mid a musharaxiinta u taagan baarlamaanka iyo jagooyinka kale ayaa qiyaas ahaan 100,000 ku bixinaya si ay u helaan awoodda iyo faa'iidooyinkeeda. Wuxuu yahay barnaamij siyaasadeedka musharaxiinta ugu cadcad. Ruto oo 55 jir ah ayaa isku tilmaama marka uu la hadlayo dhalinyarada iyo dadka saboolka ah inuu yahay nin xoogsata ahaa oo nolosha meel hoose ka soo bilaabay, waana mid ka duwan nolosha dabaqada sare sida Kenyatta iyo Odinga. Ruto ayaa doonaya in la kordhiyo wax soo saarka beeraha iyo dhaqaale loo dhan yahay. Beeraha ayaa ah qaybta ugu weyn ee dhaqaajisa dhaqaalaha Kenya, iyadoo qiyaastii 70% dadka ku nool miyiga ay yihiin beeraley. Khudbaddiisii ugu dambeysay ee ololaha doorashada ayuu sabtidii ku sheegay in haddii la doorto ay dowladdiisu lacag dhan 1.6 bilyan oo dollar ku bixin doonto kordhinta fursadaha shaqo. Odinga oo 77 jir ah ayaa ballan qaaday lacag caddaan ah oo uu siin doono dadka ugu saboolsan Kenya, uuna kordhin doono fursadaha lagu heli karo daryeelka caafimaad oo ay helaan dadka oo dhan. Khudbaddiisii sabtidii ee u dambeysay ololaha ayuu isna ku sheegay in haddii la doorto ay xukuumaddiisu 100 maalmood ee ugu horreeya bilaabi doonto bixinta lacag u dhiganta $50 oo la siinayo qoysaska ku nool wax ka hooseeya heerka saboolnimada. Maxay codayayaashu doonayaan? Arrimaha ugu muhiimsan ee doorasho kasta waxaa ka mid ah musuqmaasuqa baahsan iyo dhaqaalaha. Kenyaanka ayay dhibaato ka soo gaartay qiimaha cuntada iyo shidaalka kordhay tan iyo duulaankii Ruushka uu ku qaaday Ukraine, waxayna taasi timid kadib xanuun dhaqaale oo ka dhashay cudurka safmarka ah ee COVID-19. In ka badan 3 meelood dhalinyarada Kenya waa shaqo la'aan. Goorme ayaa lagu dhawaaqi doonaa guuleystaha? Si uu musharaxu toos ugu guuleysto, waxa uu u baahan yahay in uu helo kala bar dhammaan codadka dadweynaha iyo ugu yaraan 25% codadka in ka badan kala bar 47 gobol ee Kenya. Haddii uusan jirin qof guuleystay, waxa ay taasi ka dhigan tahay in 30 maalmood gudahood lagu celin doono doorasho kala reeta ah. Doorashadii hore ee madaxtinimo ee sanadkii 2017 ayaa noqotay mid taariikhi ah kadib markii maxkamadda sare ay laashay natiijadii, islamarkaasina amar ay ku bixisay in doorasho cusub la qabto, taasi oo ahayd markii ugu horreysay ee Afrika ka dhacdo. Haddii maxkamaddu mar kale ku dhawaaqaan doorasho cusub, waxa ay ku dhici kartaa 60 maalmood oo ka bilaabanaysa marka go'aanka uu soo baxo. Musharaxiinta ama dadka kale ayaa marka lagu dhawaaqo natiijada, waxa ay haystaan 2 toddobaad oo ay dacwad ugu gudbin karaan maxkamadda, oo iyana haysata 2 toddobaad oo kale oo ay ku soo saarto xukun. Waxaan rabaa in aad ogaataan in dal ahaan aan joogno meel kala goys ah, ayuu Odinga u sheegay sabtidii dadkii dhageysanayay khudbaddiisii ololaha. Ama wax wanaagsan ayaa dhici doona ama waxa dhici doona wax aad u xun, ayuu yiri. Waxa uu ballan qaaday inuu si furan u soo dhaweyn doono kuwa ay loolamayaan haddii uu guuleysto amaba guuldarraysto. Ruto ayaa isna sabtidii sheegay inuu xushmayn doono go'aanka dadweynaha Kenya, uusanna aqbali doonin rabsho iyo weliba ka qaybgalka wax kasta oo dhaawacaya dastuurka. Aad buu mahadsan yahay Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan, una la socodsiinaya warbixintii ayaa Associated Press ka qortay doorashada waddanka Kenya.